iyadoo maanta si rasmi ah looga bilaabay guud ahaan gobolka Tugdheer qaadashada kaarka codbixinta muwaadinka ayaa waxa mas'uuliyiinta ugu sareeyay xisbiga mucaaradka ee wadani oo hoggaaminayo musharaxa jigada madaxweynenimo xisbigaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro isla markaasna ay ka mid ahaayeen hoggaamiyaha xisbigaasi sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxay kormeer kala duwan ku sameeyeen goobaha kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Burco ay ka socoto kaar qaybintu mas'uuliyiintana ayaa waxay goobahaasi kala duwan ay ku marayeen indhaindhaynta ay wax ka weydiinayeen shaqaalaha kala duwan ee ka hawlgalaya sida ay hawshu socoto dadweynaha kala duwan ee safafka dhaadheer ugu jira qaadashada kaarka codbixinta muwaadinka ayaa mas'uuliyiinta ka socota xisbiga mucaaradka ee wadani u soo dhaweeyay si kal iyo laab ah markii kormeeradaas ay soo dhamaadeen ayay mas'uuliyiintani la hadleen warfidiyanada waxaana guud ahaan bulshada kala duwan ee gobolka Tugdheer ay ugu baaqeen in la qaato kaarka dadka bulshada reer Burco iyo Hargeysa iyo dhamaan labada gobol ee Murud Sheekh iyo Tugdheer ugu baaqeena inay kaararka qaataan inay ku dadaalaan inay kaararkooda qaataan mid bii joogay mid magaalada jooga in hadda arrin siyaasadeed oo aanu xisbi ahaan siyaasad kaga hadlayna ma aha waa inaan wax yigirin bulshada inay kaarka qaataan waxa leenahay kaararka qaata qof walba muwaadin xuquuqdaadii u hesho doorasho iyo weliba kaararka muhiimad kale leeyihiin waa ID yani waa qofka yani wixii lagu cadeynayo waxa leenahay qof walba kaarku waa muhiim wuxuu muhiim yahay doorashada wuxuu muhiim yahay dalka wuxuu muhiim yahay adigu muhiim ku yahay qof walba kaarkaagi qaado waxa weeye doorasho weli lama gaarin laakiin kaararku waxay muhiimad u yihiin doorasho walba iyo sidii hadhowto qofku ama xildhibaan ama madaxweyne uu raadkiisa iyo xuquuqdiisa uu heli lahaa bay muhiim yihiin maanta maaha maalin hore waa maalin campaign waa maalin wacyigelin shacabiga reer Soomaaliland gaar ahaan labada ay ka bilaabantay bixinta kaararka codbixinta oo gobolka Tugdheer oo aynu joogno iyo gobolka Murud Sheekh oo caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland waa labada gobol ee ugu ballaadnaa ee ugu dadka badnaa waxaan ugu baaqaynaa shacabiga labada gobol inay dhammaantood cid xaq u lahayd ay isdiiwaangelisay markii hore inay kaararka qaadato waqtigu waa qaali waa loo baahan yahay waqtiga in laga faa'iidaysto oo saacadda laga faa'iidaysto oo nusu saacad laga faa'iidaysto oo mirirka laga faa'iidaysto marka gaar ahaan xaafadan 15 mil waxaan ugu baaqaynaa waqtiga ka faa'iidaysta muwaadiniinta xaafadda dhammaan shacabka reer Soomaaliya waxaan ku leenahay kaararka qaata sidaa shan xuquuqda codaynta insha allahu cidda doontaanba codaynaysaan isbedelkana wa codayn doontaa insha allahu waxaan idinleeyahay gobolka Tugdheer iyo Murud Sheekh kaararkii hala qaato idinkoon u danayn in xisbi qof walowaaday kuu tahay dan qof walowba waxaa doonaysa iyo fartaada ku ciil beel halee kaararka qaata hayna khasaaraynin gobolka Tugdheerowna waxaan leenahay hayna khasaaraynina kaararka qaata waxaan leeyahay gobolka Tugdheer iyo Murud Sheekh kaararkiina qaata ayaan jawaana lagu guran xaqiina qaata kaararkiina qaata codeeya sidoo kale mas'uuliyiintani ugu sareysay xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxay makhaayadda gambare ee magaalada Burco ay kula shaaheen shacabkii kala duwanaay halkaasii ku sugnaa waa Khalid Bakayle Fogaanaraga Xorta Star TV Burco